iyadoo ahayd 4 maalmood ka hor markii ay guddida amniga ee golaha guurtida Soomaaliland kulan la qaateen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland ayaa maanta waxay guddidani kulan la qaateen mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee ciidamada booliska Soomaaliland. Kulankan oo lagu rogrogayay xeerka booliska sidii kaabis wax ka beddel iyo eegis loogu samayn lahaa ayaa qaatay ku dhawaad saacada. Xogwarankan ee warbaahinta dibadda oo ka hadlay ayaa markii uu soo gabagabobay waxaa qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Soomaaliland Xildhibaan Maxamed Ilka Case oo aan ugu horreyn wax ka weydiinay muhiimadda uu kulankani ay wada qaateen iyaga iyo mas-uuliyiinta maxkamaddu u daarnaa. Waxaan ugu horreyn guddoomiyuhu oo noo tibaaxay in kulankani uu daarnaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale sidii laysla eegi lahaa xeerka booliska oo hadda hor yaalla xildhibaanada golaha guurtida. Horan u soo asiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Inta waxaanu kulan la yeelanay, waxaanu haynay xeerkii ciidanka biliska iyo ayaanu maalmahan ayaanu ku shaqaynaynay. Marka maalintii dhaweyta waxaanu la kulanay taliyaha ciidanka booliska oo naga halkan isku aragnay. Maantana waxaanu la kulanay maxkamaddii guud ee ciidamada. Marka wuxuu daaranaa uun xeerkani maadaama uu yahay xeer ciidamada ah, sidii aanu xoogaa lagu noqon lahayn shaqada ay maxkamadda ciidanku u hayso. iyo xeerkan inta ay ku leeyihiin baanu su'aal ayaan wax ka weydiinay. Marka intii aanu ka weydiinayna si wanaagsan baanu isula fahannay. Wixii dambena xeerku maanu ka shaqaynaa, xeerkan ku soo bandhigi doonaa golahana waan keenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xildhibaan, hal su'aal bay laaban. Markii xildhibaanada golaha wakiilada xeerka soo ansixiyeen, qareenna iyo garyaqaanna ka soo horjeestay inaad kaabisi wax ka beddel ku samaysaan ma laga yaabay xeerka? Waxaa la isugu keenaaba waa in kaabisi wax ka beddel. Wuxuu loola yaalaa oo golaha uga soo gudbay inaanu annaguna eegno kaabisii wax ka beddel aanu ku samayno ama waanu ku raacaynaa ama wax baanu ka beddelaynaa. Marka brosiijarka ay isu maraan labada gole ayuunbuu qaadanayaa, wax ka cusubu ka beddelin ma jiro. Isku soo duwa mas-uuliyiinta ka socday maxkamadda sare ayaa dhankooda ka cudur daartay inay warbaahinta la hadlaan, isla markaasina su'aalo la xidha kulankan iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ee maxkamadda qaybaha warbaahintu wax ka weydiiso. balse nuxurka kulankan ayaa waxa uu daarnaa sidii eegis kaabis iyo sidoo kale dib u habeyn loogu samayn lahaa xeerka booliska oo hadda hor yaalla xildhibaanadaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhabaal iyo Cabdirashiid Faahi, Muqbahiya, Canamka Badda, Aston 4 TV, magaalada Hargeysa.